kulan wacan daawadayaal halkan waa janalka dalka TV Media qodobada wararka daawad doontaana waxaa kamid ah xogo dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha Soomaaliya iyo halka uu dagayo farmaajo saxiidanina waxa uu ku sii jeedaa dalka Kenya faafahinana waxa ay ka soo baxayaan socdaalkiisa iyo qaybta dambe warkeena oo aad ku daawad doontaan Xamaas oo war ka soo saartay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud qodobada maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door corona warka janalka dalka TV Media fadlan daawade haddaad ku cusubtahay janalka kusoo biro kamid noqo saaxiibada helo wararka aanu ku baahino aragtidiinana halka hoose noogu reeba muuqaalkana sii sheer gareeya laagtiinana waa inuu muhiim haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya gaar ahaan Villa Soomaaliya waxaa ka socota qabanqaabada munaasabada xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud munaasabada xil wareejinta oo guddi gaar ah loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ee soo socota waxaana socota haatan diyaar garowgii ugu dambeeyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada iyadoo laga rarayo halkaas alaabta qoyskiisa farmaajo ayaa loo diyaariyay guri ku dhow garoonka diyaaradaha aadan cadde halkaas oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladiisa sida uu ogaaday dalka TV Media guriga madaxweyne farmaajo loo diyaariyay ayaa waxaa hore u degnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo walow looga adkaaday doorashada arintan ayaa soo gabagabeynaysa 5 sano uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka waxaana haatan uu bilaabanaya nolol ka duwantii hore iyo waliba in uu taladiisa ka dhiibto dowladda cusub ee haatan dalka la wareegtay si kastaba Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u soo noqday madaxweynihii 8aad ayaa hore xilkan ugu wareejiyay farmaajo hadda oo mar labaad loo doortay wuxuu xilka kala wareegayaa madaxweynihii bedelay taas oo noqotay dhacdo aan horeba uga dhicin dalka geesta kalena saciidani waxa uu ku sii jeedaa Kenya faafahinana waxa ay ka soo baxayaan socdaalkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya sida ay noo xaqiijiyeen ila wareediyo lagu kalsoonaan karo saciidani oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inuu gaaro caasimada dalka Kenya ee Nairobi lama shaacin ujeedka safarkiisa balse waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madax ka tirsan dalkaasi iyo safiirada qaar ee ku sugan Nairobi safarka saciidani ee Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay soo dhamaatay doorashadii Soomaaliya gaar ahaan mid madaxweynaha oo uu tartamay isagoo u gudbay wareegga labaad balse ku haray wareeggii saddexaad oo ay ku loolameen farmaajo oo looga adkaaday Xasan Sheekh oo ku guuleystay xilka sidaasina loogu doortay madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Kenya ayaa kamid ahayd dalalka Afrika ee sida weyn u daneynayay inuu isbedel siyaasadeed ka dhaco Soomaaliya si uu meesha uga baxo madaxweyne farmaajo iyo maamulkiisa dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo wehliya oo iyaguna ku sugan Muqdisho ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan Garowe si kastaba Dani ayaa wajahaya xaalad adag iyo khilaaf ka dhashay damaciisa siyaasadeed ee hoggaanka dalka kadib markii uu ka soo horjeestay ku-xigeenkiisii Axmed Karaash Dani ayaa wararka hoose uu helayo dalka TV Media ujeedka ugu weyn socdaalkiisa waxa ay tilmaamayaan inuu salka ku hayo arrimo ku aadan isbedelka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya Dani ayaana hore ololihiisa ugu xoogani kaga soo sameeyay dalka Kenya halka oo wakiilo ka socdo dowladaha qaar ku sugan yihiin la sheegay in uu ka soo qaatay lacag oo ku sameynayo ololihiisa doorashada waxaana haatan la sheegayaa in Dani uu dib ugu laabanayo xubnahaasi isagoona kala hadlaya arrimo la xiriira nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee talada dalka haatan kula wareegay iyo sida ay u wajahayaan isaga iyo waliba xubnaha ka tirsan dowladaha caalamka ee dhabarka ka riixa sidoo kale kulanka ugu weyn ayaa la sheegayaa inuu la qaadan doono madaxda dalka Kenya kuwaas oo ay xiriir dhow lahaayeen wixii ka dambeeyay markii uu xumaaday xiriirkii ka dhaxeeyay dowladda Kenya iyo dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo وهاجي داود يالي مكانه وحنو ايجينا حماس waxay war ka soo saartay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa war ka soo saaray doorashadii madaxtinimo ee 15kii bisha May ka dhacday magaalada Muqdisho taas oo lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Haniya ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha mar labaad loo doortay xafiiska dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna ku bogaadiyay guusha weyn oo uu ka gaaray doorashadii 15 May madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa ee ururka Xamaas ayaa sidoo kale xusay inay u duceynayaan madaxweynaha cusub si ay ugu fududeeyo mas'uuliyadda loo igmaday
ka dhaqdhaqaaq xamaas ahaan iyo guud ahaanba shacabka falastiiniyiinta. waxaana fariintan hambalyada u direynaa walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha aan walaalaha nahnay ee la doortay. waxaan ugu duceynaynaa horumar iyo barwaaqo, annaga oo rajeynayno wax u qabadka qaranka iyo dadka, ayuu yiri Ismaaciil Haniye. sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweyne xasan sheekh inuu doorkiisa ka qaato qadiyada reer Falastiin, isla markaasna uu garab istaago shacabka walaalaha ee Falastiiniyiinta. waxaan ku rajeynaynaa inaad guulo ku hogaamisid dalka una adeegtid qaranka si aad wax ugu qabatid arrimaha waaweyn ee ku horyaala. arrinta Falastiin waa inaad doorkaaga ka qaadataa si kal iyo laaba. ayaan kuugu duceynaynaa mudane guul iyo walaalaheena Soomaaliyeed aad gaarsiisid horumar iyo barwaaqo, ayuu sii raaciyay mas-uulkan ka tirsan ururka Xamaas. guusha xasan sheekh ayaa waxaa horeba uga hadleen dowlado dhowra iyo ururo caalami ah oo soo dhaweeyeen isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya. inta badan dowladaha qaar ayaa wakiilada u jooga Soomaaliya waxa ay u soo dhiibeen fariimaha ku aadan hambalyada oo ay ka wadaan madaxda dowladahaasi hogaamisa. madaxweyne xasan sheekh ayaa inta badan hambalyadaasi ku gudoomay hoteelka uu kusii shaqeeya, halka qaar ka mid ah hambalyadaasi lagu gudoomay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay haatan kusii sugan yihiin xubnaha dowladii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas oo dhowaan la filayo inay si rasmi ah xafiiska u wareejiyaan. si kastaba madaxweyne xasan sheekh ayaa hore u sheegay inuu dib u hagaajin ku sameyn doono xiriirka dalalka caalamka ee la leedahay Soomaaliya. waxa uuna xusay inay dowladiisu xooga saari doonto Soomaaliya oo heshiis ah iyo weliba caalamka oo heshiis la leeyahay, taa oo dadka qaar u fasireen inay tahay mid uu uga gon leeyahay inuu dib u soo celiyo xiriirkii xumaaday ee dowladii madaxweyne Farmaajo kala dhexeeyay qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay u aragtay inay khatar ku yihiin danaha Soomaaliya, weliba inay farageliyeen arrimaha siyaasadda dalka. waxa ugu waaweyn dowladahaasi dowladaha dariska la Soomaaliya sida dalka Kenya oo ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jarta dhowr mar, inkastoo xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ay dib u soo celisay xiriirkaasi. haddana waxaan dib u soo laaban dhaqdhaqaaqyadii isdhexgalka ee dhanka ganacsiga iyo arrimo kale la xiriiray ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. sidoo kale dowladaha khilaafka baan uu kala dhexeeya Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda isku tagay Imaaraadka Carabta oo iyaduna ra'iisul wasaare Roble uu la falgalay. hase yeeshee dhaqdhaqaaqii iyo howlihii ay ka fuli jirtay Soomaaliya ayaa aad u yaraaday wixii ka dambeeyay markii khilaaf baani uu soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. haatan dowladda cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa inay arrimahaasi dib u soo celiyaan. Imaaraadka ayaana sidoo kale la filayaa inuu dib u soo celiyo howlgalkiisii Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd arrimo mashaariica oo ka hirgelin jiray gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo dib ula laabtay markii uu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. gudaha daawadayaal nageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dalka TV Media. fadlan daawade haddaad nagu cusubtahay nagu soo biro ka mid noqo saaxiibada hela wararkii warbixinada aan ku baahina janalkan. aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheer gareeya, laagtiinana waa inoo dhiirigelin. aan ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dalka TV Media.